kulanti wanaagsan dhageystayaal meel kasto aad joogtaan halkani waa Somali Radio magacaygana waa Ahmed Cabdi Samad Somali Radio waxaad kala socon kartaa warar iyo barnaamijyo ku saabsan nolosha dhaqanka iyo nabadda somaliradio.net todobaadkan barnaamijka socdaalka Somali Radio waxaa marti noogu ah abwaan Hassan Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan Hassan Jaceyl oo dhawaan isbitaal ku yaalla magaalada Nairobi looga jaray lugta midig waxaana barnaamijkan aad ku maqli doontaan codkiisa isaga oo inooga waramaya xaaladiisa nololeed Qoliyan oo aad ciriiri u ah ayuu abwaanku kaga noolyahay magaalada Nairobi waxaa ku booqday halkaas kadibna wareysigan oo dhinacyo badan taabanaya la yeeshay ayaan la Xuseen Cabdi oo ka tirsan wariyasha Somali Radio waxaana ugu horeyntii uu weydiiyay sida uu xaalkiisu yahay waa maasantahay ayaan la Xuseen Cabdi saaxiibkayga qaaliga een qof cid kasta oo maqal igu taqaan iyo cid kasta oo muqaal ugu taqaanba waan salaamayaa waa inkastoo codkii qofkii qoy jiray oo ninka codkiisa waa kii diirnaa jiray waa maxay diirnaahay waa Soomaalay marka isdeenina jiray darteeda codkiisa isu bedelay ma dhibaato sidaasi ma hayso waxaa jirtay Muqdisho ayaan ka soo cararay waxaan uga soo cararay Muqdisho inaan ka badbaado ummadda Ilaahay ayaguna iga badbaadaan waa sida Ilaahay uu faray adoonkiisa sidaa daraaddeed Nairobi markaan imid waan ku xanuunsaday runtii ilaa iyo 12 isbitaal ayaan galay ama tagay waa xugmaneed intaas inay noqoto aakhirkii Kenyatta Hospital in la iga gooyo lugteyda midigta shanshada jilibka meel ka horeysa in laga gooyo alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxa weeye adoonka ilaahay wuxuu yiri adoonka aan ku samrin shartayda qeyrkaygana aan ku xamdin isaga og meeshu aaday marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin way qorayd waxaa soo dhamay ma ahayn anigu kama carari jirin oo dalka kama ordin oo daga oo waqtigii waa gartay abwaan xasan marka xarunka intaa leeg ee keenay lugtaada in la jaro goormu kula soo darsay wallahi niyo si yar oo tartiiba ayay lugtu uu xanuunkan ula soo darsay waa isaga socday anigu laakiin dhaqaatiirtu waxay dhaheen way dhimatay inta weliba meel ka koreysa ayay awl sheegeen waa lagu dadaalay ilaa aakhirkii intaasaa xugmanayd hadday xitaa waa bilo-aadniyo maxaan ku yiraahdaa marka intaasay tustay qolada tiri waxaa laga goynaa meeshaas meel ka koreydana waxay ahaayeen kulley dadaalkeeda maana aniga xaasnima nagama lixin waa gartay abwaan xasan marka sidee wax lagula qabtay hadday tahay fanaaniintii qaranka soomaaliyeed hadday tahay saxafiyiintii soomaaliyeed oo qaarkood aad macalin u ahayd dadaalka lagu sameeyey iyo bahda kale ee soomaalida ah ee asxaabta kula ah bal iga sheekee wallahi horta yanla waa su'aal muhiima meedaasa jirta aniga qof kasta ee waxtara waa uu mahadcelinayaa in badan qofkii aan tarina waa uu mahadcelinayaa waayo qorshahaas isaga waxa wata Ilaahay adoonka qofkan ma waxa sii qofkaas ma waxa sii tar qofkaas ma waxa sii sameeyo waxaas waa wax la faro waay ummada marka anigu haddana waxaan abaal weyn inkastoo Soomaalidu meel kasto joogto gurmad weyn ay ii sameysay midkii ka jecel gacan inuu ka sameeyo iyo midkii jecel inuu uurka ka sameeyaba aan la dhihi karo ma isdhihinba intaasaad ummadda u joogtaa laakiin waxaan aad gooni aan ugu mahadcelinayaa saxafiyiinta joogta Nairobi oo runtii xitaa mas-uuliyiin ay ku jireen baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah qof hadduu kusoo booqdo xitaa waa maxaan ku yiraahdaa waxba ku taray hilay ka mid tahay
dad badan ayaan runtii aan u mahadcelinayaa oo gooni aan ugu mahadcelinayaa Somali Radio waxaad kala socon kartaa warar iyo barnaamijyo ku saabsan nolosha dhaqanka iyo nabadda somaliradio.net waayahay abwaan marka waxaad igoon tahay xasan xaaladaada nolosha marka hadda say tahay yaa gacanta kugu haya yaad la nooshahay sayd u nooshaa xaaladaydan nolosha alxamdulillaah rabbil caalamiin horta waxa weey qofka hadii uu dhub waxa saabka haduu cunto uga filan yahay haduu iimaankiisa iska waxba kama halaaban marka hadda waxaan la noolahay oo toos ula noolahay caruurteyda oo gacanta ugu haya iyo hooyadood oo maxaan ku yiraahdaa halkan jooga inkastoo aysan ka marnayn dal iyo dibadba in layga warhaayo oo layga warhaayo xilligu iska adagay xilligu iska adagay marka runtii xaaladaydu nin odayho waxa la yiri bari ayaa jabay baadiyaha marka waa adiga arkoo ama maqlayo waaba inta loo sameeya neef weyn oo ishkina loo qala ishkin waxaa la yidhaahaa lo'da iyo geela marka dhalinyaradunta soo salaamaan oo u yimaadeen ayay hortiisa ku legdamaan oo ku tartamaan oo geeda ka booda markaasi waxau yidhi ma loo fili fadha iga batay inaan fayoobaado ma loo fili faceeyo farxaday inaan ku feerrooro marka intaas unbaa ay naftu ay leedahay goormaad kici doontaa iyo waxaas maahane sida kale waa wanaagsanahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin qofkii aan ogeyna runtii oo hadda maqlana waxaweyse ismurjimin qofkii ogaanaha dawaaba ogaa mana ihi qof dhahaya maxaan ku yiraahdaa maxaa wax lagugu qaban waaye maxaa wax lagugu tari waaye maxaa laakiin fanaaniinta dabadda jirta ayaan jeclahay inaan fariin gooniya u diro waayo tolkayga koowaad fanaaniinta u ahaa tolkayga labaadna wuxuu ahaa saxaafadda saxaafaddii waxaad u malaysaa inay aad isu xil qaameen waxaan weliba jeclahay inaan mahad weyn oo ballaaran aan u celiyo saxaafadda nairobi joogta iyo inta dalkii iyo dabad kaleba joogta runtii waa dad ila soo xiriiray oo jecel inaan meesha ka kaco oo xasankayga aan noqdo gooni ahaan waxaan jeclahay oo inaan mahad ballaaran aan u celiyo oo la soo koobi karin maxamed gaarane xibna uu ka mid yahay oon ka xusi karo maxamed nayo uu ka mid yahay ayaan la xusan uu ka mid yahay uu ka mid yahay sahre cabdi axmed ay ka mid tahay cali muuse cabdi weliba wuxuu ka mid ahaa dadka sida tooska marka marjaca loo laabanayay ayuu ahaa cali runtii marka kulligoodna waan u mahadcelinaya somali redio waxa aad kala socon kartaa warar iyo barnaamijyo ku saabsan nolosha dhaqanka iyo nabadda somaliradio.net hadda maxaa ugu daran oo is leedahay ugu yaraan waad u baahnaan lahayd kolayba nin dhuljiif oo hadda sariir saarnaa tahay oo aad ka fili lahayd dadkaaga gaar ahaan asxaabta aad saaxiibada tihiin wallaahi saaxiibow ayaan low wax badan baan ka filayaa salaantu xitaa waa wax weyn oo laysoo ogaado sababto a markaad meel qalqol un ku jirto oo aadan dhaqaaqayn oodan baxayn oodan maxaan ku yira wax weyn ayaa culays u saaran laakiin aniga qalbigaygu waa fiican yahay jirkaygu inkastoo uu jiraday qalbigaygu ma jirana waxaan jeclahay inaan kaalintaydii aan ummaddu ku lahaa iyo saaxiibtinimada iyo dalka iyo dadka inaan intaan ka soo bixi karo inaan ka soo baxo waayo qofku waxaa ugu daran xibinta oo ka halaabo qalbigaa ugu daran marka qalbigayga aniga iimaankaygu waa sugan yahay dhacdadan ilaahay baan u nisbaynayaa ilaahay baan ugu samrayaa ilaahay baan ugu mahadcelinayaa xasan marka adres ama ciwaan ama telefoon qofkii dhagaysta waraysigan ee ka maqla somali radio uu kala soo xiriiri kara ma jira haa telefoonkayga mobeelka aan gacanta ku hayo waa eber 7781825455 telefoonkaygu waa kaas gacanta aan ku hayaa cabdicali bacalwaana ka mida fanaaniinta halkan ku dayacan waana la isku dayay sidaan maqla dhowr goor in la qaado oo shaqsi abaal weyn looga hayo ama
isku dayay waa jiraan laakiin uma suuragal in la qaado marka waxaan dheelahay war halis ogaado halis ogaado halis urursho ayaan dhihi lahaa irsaqa qofkiisa ilaahay baa qoray ilaahay baa qoray ilaahay baa siinaya ilaahay baa meesha mara xuquuqkiisa haya laakiin waxaan dhihi lahaa qalbi samadu waxay tahay markaad hareerahaaga dad joogta jooga ama ku hadal haya aad aragto qalbi samadeed qayb weyn ka tah dhageystayaal intaas waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii socdaalka Somali Radio ee todobaadkan waxaa marti noogu ahaa barnaamijkan Abwaan Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Jacayl haddana idan xasuusiyo telefoonka Xasan Jacayl cidla Ali cidii doonaysa inay wax u qabato waa 25 47 82 54 45 Xasan Jacayl caafimaad ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa وأحمد عبد السمد ويدين سو ساري برنامج كان سعودالكا سومالي راديو عدو او سيغينا وحيدب اغلا سو عنكرتا بغينا انترنت كا www.somaliradio.net تاني اسم اغل دنبه وحاندن كودا فايا سيدا ايو نبت غليو سومالي راديو وحاد كلا سو عنكرتا ورر يو برنامج شكو سابسن نلوشا لغنك يو نبت سومالي راديو.net